Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang di dalam ya demantin mak tuh dalam dan jum kicuk tanah sahab teh dia yang kaya syaraf tuh. Sorry doa ada yang di dalam ya. YouTube channel kita kita tahu nesan. Wan yang macam channel official. Channel lain no apa lah yang di dalam ya. Insyaallah bin Allah kirim. Rih so doaina. Iya rih marak tayi. Qabila dega mufurana. Iya rih bermamish di so good bini wahagaya. Subscribe, like, share, comment. Iya wah Allah yuhi di rigilina. وحقينا عاد يعني احترام بدينكو هيا اصحابتي ده اي ديس مينان اكن ريد مباركة يعني دين لاي هاي ان اري مكلا ايا ايقا كين قبصدي او مارك تاي انكو مشكو لاسكا قرنسان ايد ايد مركا قويس كي يفهم لي للا ايد ايو هاولا بادن بالا قبنا يا وقتي ايا يسامح واي وانك عذر دارنا يا عاد بان دين شعلا هاي قلبي قال دين كلا جوغي ايدين كسوهم بليين يا ايد ان شاء الله een ina dhamaantii caafimaad ma diibo ciidan bani ilaahay karajeenya iida iideedana amri dheer ciwaada soo bani caafimaad ilaahay nagu gaarsiiyey dilkeenba cudurada socdana allahay naga dulqaado saxalka colaadaha iyo dhibaatadana dhammaan ilaahay raxmad inaga maydha hayna soo diro haddii aan gudagalo barnaamijkeena maanta ama fiidkan caawa ah waqsayra koobin laashin maxaan bay ku dhacday way xanuun badan tahay waxaan ahay qof arrimaha bulshada inta badan ku dhex jirta aadna uga moraal jabta ama uga xanuunsata in badanna usoo xanuunsanay arrintaa darteed haybsooca iyo fool xumadiisa nooluhu inuu wax sameeyo waa lama yaabo laakiin wax macno ku fadhiya waa inuu sameeyo inuu wax dhaliilo ama wax diido oo ka biyo diidana lama yaabo laakiin waa inuu wax saxa ka biyo diido walaalkiis la dhashay la diin ah la dal ah la dun ah wax uu ku diido macnihiba aanay meesha olin qof diidaya bal aqli gaabni meel laga gaadhay la sababaynayo waxaanu maqalay waanu aragnay waanu usoo joognay midna xitaa ma xitaa la taaban karo qofka hadduu ka hadlayo waa caadi garasaa bakti baa la cunay bay dhahdeen baktiga laftirkiisu miday usoo joogeen adduunyada maxaa ka xumaan la waxaanu maqalnay 100,000 oo sano ka hor walaalkayo inaan bakti wada cunay bakti buu keligii cunay xitaa maaha markaa anagu waanu ma tagnay isaguna uma tagi waaye qisaska aniga khiyaalkii ugu cajiibsanaa intaan dunida soo joogay aan maqlay waa khiyaalka soomaalida ka dhex jira iyo haybsoocooda meelnaba ma haysto ma laha yaa rabbal caalamiin taas ayaa dad dhan noloshooda lagu galaafanaya hadda waa dad dhan oo nolosha isku doortay oo ubad iyo awlaad iyo irsaaq iyo intifaac kala sugaya ayaa la isku seejinayaa nin baa beri bakhti cunay baanu maqalnay waa anu waxyaabaha iga yaabiyey ka mid taha haddaad ila yaabteen ii soo sheega anu halkan ku yaabay anoo yar baan weli fadhiyaa markaan gaboobay xitaa xilligan oo cimrigan ku jiro caruurnimadaydii meeshaan ku yaaban weli ku yaabannahay walaalayaalo intaa haddii aan kaga soo gudbo haybsooca iyo micno daradiisa iyo sida aanu sal iyo raad midnaba u lahayn caruur yaryar oo laba ahoo waddankan ila jooga oo dadka qurbaha yimiya oo u saameeya ma rabaa inaan haweedin la wadaago walaashay waxay gutiraa dad jeceshaa xitaa codkayga bulshada waad u bandhigi kartaa waad isoo qaban kartaa telefoonka balse horta imikaana idiin soo gudbinaya gadaal waxay ka noqotay baqsadeedu inan yar oo aada u qurux badan oo ka dhalatay qabiilka gabooyaha ama soomaali dadkaas ay qubada ka galeen ku tacadiyeen ku kibreen ilaahayna u tusay faraqay ku haystaan dhibkii ay dhexdooda ka geysteen weliba way sii ziyaadsanayaan oo kamay aqliyaysan waxa ka baqaya qubadaasinay aafada imika jirta mid kaloo ka badan geysato haddii laga soo joogsan waayo inanta yariwaada ahaas cabta 29-ka jirta
nimba iyada aan aad uga weynayno sanayna yaraba dhalinyaro laakiin de xogoo ka weynaa ragal xilatin jirada meelahaas ah ayaa isna halkan joogay ilanteer weynay ro Frida wadanka markii ay timid waxay si fiican u baratay luqadii waxay joogtaa muddo 7 sano imika iyada aan yar bay timid een ma aragtayay qoysi ehel yihiin ba keenay ama caruurtooda soo dhoofsanayeen ku soo daray een anyway inantii luqadda bay baratay secondary school ki bay dhamaysay waxay qaadatay course yar oo ma aragtay caafimaada kadibna jaamac may tigin jaamacada umay gudbin waxay istaree ira shaqayso reer nawaad ka timid sabool oo aad ka dhalatay kadibna waxay sameysay inay ma aragtay nolosheedii iyo tii reerkoodaba bixiso shaqay yaro fiican oo mushaar iska fiican laba heshi reerkoodana biilba u diraysay iyadana way ka nooleed maasha allah tabaaraka allah si qurux badan liisankii bay qaadatay oo gaadhigii bay baratay kaaliska arag waa 19 jir 94 jir oo kale ah caqligii miisaanka diintii iyo akhlaaq siday u asturantay you can never ever imagine how aad baan u jeclaan lahaa hoppas inaan halka idiin soo fadhiisiyood aragtaan boqol kala bax weeyaan isagaa u yimid jacayl buu soo bandhigtay way ka ogolaatay buur buu soo bandhigtay way ka ogolaatay daacad bay ahayd you know wuxuu ku yiri dhaqaale badan ma hayo wax weyno la baaweeyo noocaasna ma karayo maxaan ku dhahdaa markaa waa inaan the zero food isu guursano way ka ogolaatay waayo mustaqbal iyo nolol iyo awlaad iyo wixii raadinaysa reernimo aabaheedu dhintayna dayar caruurtoodana inan keliyata ayaa iyada ka weyn iskulala shahidaan saddex hablood nagi yareerin bay tiri wax ragana inan kaasana hawdhashay madiga arrintii ayay hooyadeed u sheegtay waxay tiri hooy reerahaas way hawl badan yihiin kuuma rabo qof aan waxbaba ku dheerayn laga yaaba inaad ka caqli badantay ood ka cilmi badantay ood ka dhaqaalo badantay ood ka akhlaaq badantay ood ka diin wanaagsan tahay oo haddana isagii adigii hooyo ku yasay hooyo inaad ka joogtid ayaa ila wanaagsan aniga reerkaaga oo reerkiina deedii lahaa calaf kuugu daray aad insha allah guursatid waxay tiri hooyo inankaas ku qanacsannahay horena waxay ugu tiri aad baan ugala hadlay arrintaas wuxuu yiri bay tiri walaal maxageed joogtaa waa maxay casri jaahiligan aad ka sheekaynaysa inagu maxay naga khuseeyay arrimaha ma garanaysaa daatana waan aaminay bay tiri oon ku kalsoonaaday waxaas micnaha samaynayaan maxay tahay buu yiri bay tiri ayay u tirsan yihiin waxaasi okay disaa tayreerkay bay kuu diyaar buu yiri waxay tiri inankan walaalaha ahaa inay inanka loo aan lamaadarnahay ayaa lala hadlay hooyo waxay ku tiri inanka wuxuu yidhaha bay miyi buu jiraa meelaan telefoon lahayn buu joogaa idin lama soo xiriiri karayo maadaamu aabba idinla soo xiriiri karaynin markaa hawshi ii dhammeeyo hay xujeynina ninka loo saaxiibna yihiin reerahoodana oo halkan joogay iyo isagaa reerkii la hadlay labadii inan iyo labadii nin halkan joogay isasiinta halkaa ka dhacday dhaqaalaha bay tiri reerkayga loo diray qaybta ugu badan anigaa diray soo wax badan baa muu haysanin $1 lacag gaaris wii keena bay tiri aniga laba kumun ku dira saddexda kun ma iyo suuriyada ahayd baan saa ku dirnay weliba waxay tiri waqtigaasi toole lacagii gacanteeda kuma jirna bangi baan ka amahaday bay tiri $2 ee hooyaday iyo reerka iyagala siin lahaa isaga sharaftiisa awgeed ayaan xitaa dhaqaale waxay tiri deyn ugu qaaday guriga yaraa baan iska googlanay bay tiri maasha allah halkaasaan waxaan ku tuulo yar baan deganaa tuuladaas isaguna magaalada weyn buu deganaa de halkaasan ka shaqeeyaayo kuuma soo wareegi karo yiri laakiin wii iman jiray sida heelig oo kale ama maxaan ku dhahdaaye weekendiga maalmaha wiiga u dambeeya sabtida iyo axadda halkaasan waxay tiri maasha allah uur baan qaaday bay tiri farxaddii baan la sheer garayay bay tiri ninkayga saaqaracan uba dhiman gaadhiba shog baaba ninkii ku dhacayba sida ina masiibana loo soo sheegay uur maxayaa qar
qaraac ma bay tiri inuu idilo wax yar baa uga soo dhinaatay orod buu ku yimid bay tiri saasuu ii fadhiisiyey isagoo gudagariiraya ilmaha iska soo xaar bay ugula talinayaa bay tiri reerkayga dhammaay xalaasha ahaa waay gebigeygu waxay tiri koomaan gala ilmaheenna xalaasha ah waaba hadafkee guurkeenu isu guursanay seenu xaar waxay tiri anigu kumaanta la gelin imika inaan wax dhalo maxaan ku rahdaa aya iyo ma qorshaysna waxyaaba noocaas aniga imaad sheegin markaynu isguursanayna umaan oran ha dhalin waan is ilaalin lahaa qof dumarana inaan ahoon ur qaadayo waad ogeyd maxaad iigu odhan weyda anyway waxay tiri naxdintii baa ii dhammaatay kadibna waxay tiri waxaa dhacday inaan kuidhahday ilmahayga ma soo xaadhayo waa khasab buu yidhi bay tiri cunuhii qabtay wuu idilay caloosha wax xitaa iga laagay dhulkuu ila dhacay bay tiri wuxuu isiri ilmuha ka soo dhaca waxbana maa noqon markay ii sheegaysay emotional baan noqday waan ooyay saasuu iigu durdiriyay bay tiri because of oursead iigu yaalatay adigoo midgahan ah you know halka adduunyadu marayso halka noloshu marayso marxaladda bini-aadankii soomaalida meeshay marayso allow damirkaa naga qaada arrimaha qaarkood iga raali noqda si kalaan ku noqdaa wixii tiri waan u qaadan waayey koomaan iska galay albaabku naxaluu iska tiri bay tiri waan soo baraarugay waxba ma qabo dhakhtirkaan tegay maxaa kugu dhacay baa laygu yidhi jaranjaran ka dhacay bay tiri ayaan ku yidhi way dareemayaan bay tiri waxaan inayna jaranjaro ahayn laakiin anigu ma rabo bay tiri noloshiisa inaan riski geliyo caawa haddaan sheegay bay tiri ilal abad ayuu jeel qurmaya bal fiiri xariisteeda ixtiraamkeeda iyo garaadkii ilaahay siiyey waan la hadlay bay tiri waxaan ku dhi bay tiri ani ilmahayga namuu dhimana namaan dhimana la dilaa dhinta adigana booliis aan meel ayaa kugu filan noloshaada adduunku saasay ku baaba'i kartaa aakhirana weliba ilaahay baa halkii kugu sugaya iyo xisaabtaadii waxay tiri uu kala hadhadla baan ku dhibay tiri afaarahayga dambe iyo aagayga haddaad soo marta faran kaa dhigay baan dhibay tiri kaa yaala faro ayaan kaa dhigu kaa yaala eeryadeeda ma soo mari karta ilmahaygana waan dalayaa aabanimana kaaga ma baahnaa meeshan joogaana waa isfaariyaa swedenna dee madaasa caanadu iibinaysa xagad haysatee carar ma aabiyo hooyaba u noqonaya laakiin lagama yaabo wixii ilaahayga beeray inaan soo tuuro hooyaday baan u sheegay bay tiri hooyo wayba qaracantay bay tiri muraar dilaac hooyo maalintii baan garanay maalintii baan kuu sheegay ma ilmo nool waxay tirday reerkayga mucjisay lato dhaqankeen iyo diinteenina maay ma ilmihii dhammaay xalaasha ahaa ilaahay ubadkiisii isaga uu ka beeray ayuu yidhi dil haa kaas waa qaatil bay tiri hooyo inankeena yarnam iska karsan yeena wuxuu noqdo aadar dhartay isaguna sah kugu daay markaa waxay tiri hooyo way baqan saxay leeda hooyo bilu kugu soo noqda hooyo bilu ku dilaa waxay moodsaa meesha dee sidii dalkii oo kale in laisku safaadi karayo waxay tiri inantee halkaasaan dhibkaygii qabaa ilmahaygana inaan dilo ilaahay baan ka magan galay aad baan u jecelay cid doono ha ahaado qofku doono oo aad u liita ha ka beermo bal waa nicmo ilaahay siiyar oo naabarabaaw isaga ayaan inta cimrigeyga ka dhiman hadduu ilaahay ii daayo nolol kusoo dhasho wuu heshinayaa laakiin bay tiri qisadaas ayaa anigay ku dhacday ninkii bay tiri sidaa iyaga muu hadhin habeen iyo maalin wuu isoo
wuxuu leeyahay waan khaldamay dembi baan kaa galay iga raali noqo ma ku iman karaa waxaan inu fikira bay tiranu fahmay ma ku iman karaa adan badan iyo ma ku imi karnaadan inu doonayo inuu wax halisa igu sameeyo markii horaan qariyay bay tiri oo aan isiri bay tiri maadaama maaragtaayay dee qofkii noloshaas idin soo dhex martay yahayna soomaaliyeed yahay ilmaha maanta calooshaada ku jirana qofkii laga beeran yahay riskiga geli noloshiisa abluu waa naxariis iyo raxmad ilaahay wallaah alcadiim samadiisa kasoo dejiyey yaa aanu qisadan way xanuunaysa way dhibtay idinkuna idinkaa kasoo jawaabi doona walaashayn talada ina weydiisay ayna soo su-aashay ayna la soo wadaagtay ayaa waxay tahay miyaan u sheegaa dowladda dalka ka jirtoon ka dacweeyaa wixii dhacay oo dhanna faraha ka saaraa aad baan u necabaa in dowladdan ina soo faragashato oo ma faamiliyada farageliskooda kuma wanaagsana iga mana hadhaya ninkii anigu cidaan uga dacwoodana ma garanayo bal taladiina ayaan ku qancaaye maxaan sameeyaa mase mudanahay bal walaashay waxay arrintaa usoo gudbisay inay wacyigelin u noqoto gabdhuhu iska ilaaliyaan inaysan nin kasta iska guursanin haybseecina weli wuu nool yahay dad badan oo intay kuu muujiyaan inuu dhammaaday ama ay ku rabaan ay ku jecel yihiin islamar ahaantaa haddana hawshii hoostaa ka wata ayaa jira quruxdeediiyo shaqsiyadeediiyo nidaamkeediiyo nadaafadeediiyo iyadana wuu rabay oo waa kaas ilaa heer guur la gaaday nolol intuu la wadaagay meel lasoo degay inay u sarifantay naag noqoto dee magaciisi iyo muuqiisi qaadatana wuu diiday markaa ragga noocaasoo miidhan baa ku jira hablaha degdegina wax badan baa weli khaldan inay idin la wadaagto iyo idinkala talisaa iyo idinlasoo idinku soo bandhigtay qisadeeda iyo sidoo kale in iyada tala lasoo siiyo waxayna weydiisay inay u qalantay dhibka loo geysay dabcanta aanaa ka jawaabayo uma qalantid boqorad baad tahay taash xidhan taashkii luulka ahaabaad xidhantay boqorad baad tahay inan soomaaliyeed baad tahay qiimiya macniyo xigmad baad leedahay anaad walaashay tahay anaad igu weyn tahay inkas dadka integraadka u saaxiibka ahoo dhan baa garanaya waxaad isku tiyiin oo saax kuu jecelo u damqanaya oo jiirkoodii adda marka qanjiirka ku dhacdo jirkooda ay ku dhacday of course hal diir baynu nahay laakiin faaruqu cidnaba uma wanaagsano haybsooc iyo haybsooc daratoona nin faaruqi qofnaba kuma wanaagsano ee adiga ayuu wadadu kugu soo gabaday ay taha noqotay intaa waxaan ku darayaa inaad tala soo siisaan walaasheen macaan qisadeega xanuunka badan ninkii maxay ka yeeshaa ma dacweysaa hadda dowladda miyaariga gacanta u gelisaa wadamadana way iska riski badan yihiin sooshiyaalkoodiiyo booliiskoodiiyo waxooda inla dhexgalaa ma wanaagsana waxay leedahan abuuskaasaan haystaa dhibkaasaan haystaa imtixaankaas ay ku dhacay dadkayga ayaan tala weydiinayaa lasoo taliya in qolka ku dhex waalata ma haboona walaasheen xanuuna ku dhacaan inanta yar miskiinad ah isla sheekaysato jacaylkiisii iyo wuxuu shalay u sheegtay reernimadii burburkeedii dilkii iyo dhibkii uu geystay ilmaheedii uu kasoo ridayay markuu yidhi soo xaaday diiday iyo weli daba socodkan u daba socda ayaa isu qabanla wixii hore dhan waan ku samreeyaa bitir laakiin weli kolbiraado mis arki karnaa kan ku balanaa halkan ku kulanaa taas ay dhibaysay bitir waan runtii wax aada u foolxun aada baan idinka codsanayaa inaad jawaab buuxda walaalo soo siisaan si ixtiraamlan idinka codsanayaa waan idin jeclahay ixtiraam baan idin hayaa dhammaantiin bulsho weynta soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogtaan waan idin jeclahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu emotional baan ku noqday qisadan hore iyo dambaba waan idin jecelahay habeen wanaagsan jawaabtan idinka sugayaa.